hay-adda lacagta adduunka ee i m f ayaa soo saartay warbixinta we qiimeynta barnaamijka exstanded greaded facility ee loosoo gaabiyo ec f ee hanaanka dib uhabeynta maaliyadda soomaaliya iyo geedi socodka deyn cafinta hay-adda lacagta adduunka ee i m f ayaa sheegtay in dowlada soomaaliya ay ka gudubtay dhammaan shuruudihii loo dejiyay in lagu horumariyo hanaankadib u habeynta dhaqaalaha soomaaliya ee loo yaqaano e c f kaasi oo sidoo kale ah hanaan lagu hago arrimaha deen cafinta guddiga sare ee hay-adda i m f oo warbixintani soo saaray ayaa ku bogaadiyey dowlada soomaaliya hergelinta dib u habeynta hanaanka maaliyadeed si kor loogu qaado daqliga gudaha waxayna soo jeediyeen in dadaal dheeri ah lagu bixiyo siyaasadda canshuuraha iyo dib u habeynta maamulka oo ay ku jiraan casriyeynta kastamka iyo sharciga cusub ee canshuuraha daqliga gudiga sare ee i m f waxay si weyn u xuseen in waxqabadka barnaamij kadib u habeenta dhaqaalaha uu ahaa mid xoogan waxayna bogaadiyeen horumarka joogtada ah ee ay dowladu ka sameysay geedi socodka barnaamijka deyncafinta ee u gogol xaaraya in la gaaro dhammaadka sanadka ka, ee dhamaystirka deyncafinta warbixinta ayaa lagu yiri wadatashiga waafaqsanaa qodobka afaraad ee u dhexeeya hay-adda

ayaa soo dhoweeyey warbixinta ku saabsan dib u-eegistii afaraad ee barnaamijka e c f ee dein cafinta iyo sidoo kale dib u habeenta dhaqaalaha soomaaliya wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan warbixintani weyn ee kasoo baxday guddiga sare ee hay-adda i m f ee ku saabsan natiijada ka dhalatay shirarkii wadatashyadii ay ka yeesheen dib u-eegistii afaraad ee barnaamijka e c f iyo sidoo kale dib u habeenta hanaanka maaliyada ee dalka